بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدن يالي مروين كسو دوادة عشر كيس ديد يتبنات بوغا لو يقانو براكتيس ان بروغرس او عد كيسو شرحات داف صماليجا اي افكا انجريس كوين كسو غارسيو معالين ادن انجريس هاد دبا عشر كان عوان كيسو حاوي هي اوفن داث داس ذيس وي After I had had lunch at a village inn, I looked for my bag. I had left it on a chair beside the door, and now it wasn't there. As I was looking for it, the innkeeper came in. Did you have a good meal? He asked. Yes. Thank you, I answered. But I can't pay the bill. I haven't got my bag. The innkeeper smiled and immediately went out. In a few minutes, he returned with my bag and gave it back to me. I am very sorry, he said. My dog had taken it into the garden. He often does this. Casharka kan waxa uu ka sheekeynaya ama uu ka waramaya ama uu ku dhisan yahay ahmiyadiisu waxa weeyaan waxa loo yaqaan have oo aad u taqaanaan lahaanshaha iyo possession oo iyaduna lahaansha ah iyo ordinary verb iyo ficilka ordinarka He isagu oven badana dash waxa uu sameeyaa this tani ayuu sameeyaa isagu isagu mar walba sidaan uu sameeyaa weey marka He oven isagu badana dash wuxuu sameeyaa this sida tan ayuu sameeyaa After kadib markii I anigu had aan ka cunteeyay lunch kadib markii aan ka qadeeyay at a village xaafad markii aan ka qadeeyay in macnihi maqaayad ama biibita ku taala biibita waxa weeye meesha macnihi cuntada fudud iyo cabitaanada lagu diyaariyo ayaa la yiraahdaa oo laga iibsado marka in waa biibitada sidaas awgeed haddaan u baahanana waxa weeye aan kala dhigdhigno in oo gudaha jirta in oo gudaha waa i n laakiin midani waa i double n marka in haddaad aragtid xataa maqaayad weeye haddii la doono waa la dhigi karaa Soomaaliga waa meel laga cuntayo wey baar af qalaad wey laakiin xataa baar xataa af Soomaali buu noqday walow baar loo yaqaan meelaha qaar macnihii reer galbeedka looga yaqaan meesha lagu cabbo qamriga iyo waxaas after kadib markii ay anigu had lunch kadib markii aan ka qadeeyay at a village inn maqaayad ku taala tuulo markii aan ka qadeeyay ay anigu looked for waxaan raadsay my bag boorsadeydii ayaan raadiyay ama qamdigaygii baan raadsaday After kadib markii I had lunch kadib markii aan ka qadeeyay at a village xaafad markii aan ka qadeeyay in macnihi biibita ku taala ama maqaayad ku taala tuulo markii aan ka qadeeyay I looked for waxaan raadsaday my bag boorsadeydii baan raadsaday ama shandadeydii baan raadsaday I anigu had left waxaan kaga tagay itil shandadaasi waxaan kaga tagay on a chair kursi miis kursi dushiisaan kaga tagay chair waa kursiga qofka kaliya uu ku fariisto I had left waan ka tagay it boorsadaasi iyada ama shandadaasi on waxaan kaga tagtay a chair kursi baan kaga tagay beside kursigaas u dhow the door albaabka u dhow and now haddana it wasn't ma aysan ahayn there halka haddana halkaasi ma aysan oo lane way as I was sitting and anigu looking for an u raadinayay it boorsadaasi sidaan u raadinayay the innkeeper milkiilihi maqaayada ayaa came in gudaha soo galay san boorsada u baadi goobayay milkiilihii maqaayada ayaa soo galay in kibar waa milkiilaha maqaayada as I was sidaan anigu looking for aan u baadi goobayay it boorsadaas iyada sidaan u baadi goobayay the innkeeper milkiilihii maqaayada ayaa came in soo galay isagu did you adigu have war adigu ma cuntay ama ma qaadatay ma heshay a good meal cunno wanaagsan ma cuntay sambati buu diyaarsanayaa dadka maqaayadaha ka shaqeeya maqaayadaha iskale waa lagu yaqaanaa waayo haddaad qofka maqaayadiisa aad ka cuntayso waxa weeye wuxuu isku dayahay cuntada ka warrisay ahayd arrintana waxaa u badan maqaayadaha ku yaala galbeedka dunyada ayaa u badan laakiin Soomaaliya inta badan sidaa ma sameeyaan maqaayadaha ama dadka maqaayadaha iskale milkiilayaasha cun oo lacagta shub weeye wuxuu ku leeyahay markaad cunto cuntada wuxuu ku leeyahay 8 baasa ka qaad 9 baasa ka qaad 20 baasa ka qaad haye 3 kaliyaalaha ka qaad saasuu ku leeyahay 3 kaliyaalaha 3 kun weeye lacag badan ma ahan buu u jeedaa 20 baasa ha u kala reebin weeye 20 kun
معني ميسكا كغتري Did you have a good meal عنطف عن مقادتي He asked are you ويدي ملكيلي Yes ha are you yuri Thank you what ماد سنتاي أيان I answered أن كتشا وابي بو يري But like he said I can't pay مببحن كريو the bill معني بيلكا أما مساريفتا أما العقتا لأيقا دوني يوم ما ديبي كرا بيل وحا ليرا ده أف صوماليق ومصروف آه مصروف وي أف صوماليق السحدة آه مصروف وحا ليرا ده أف صوماليق أصلك آه وهدي قري آد معني العق معني حاس باد ليه ده أما قويس كاقو آد مصروف أما بيل أسيني سبيس بيل وأفقالات أناقو مصروفان لنا آه جميع إذن مصاريف وي marka waa lacagaha adigu biilasha laga rabo ama masaariifta shirkadu ama dad taleefan aad macnihi ka qaadato ay ku soo dirsato oo kale ama waxa way marka aad maqaayad aad ka cuntayso oo kale masaariifta laga doonayo weeye did you have adigu ma qaadatay oo ma cuntay a good meal war cunto fiican ma qaadatay ayuu he asked u weydiyay buu yiri yes ha thank you waa mahadsantahay i answered baan ku jawaabay but laakiin i can't pay ما وبحين كرا يدبيل وحبيل ما معنيه ما ديبي كرا لعقت مقايد عنتظر أن كل عناي ما ديبي كرا أيو يري صوبتو حيطا I haven't أنا يقول ما هيستو I haven't got أنا يقول ما أنا نهل in my bag بورسة دي دي أما شندة دي دي ما بهل in بوير ما بهيستو بشندة دي محن دي با The innkeeper نيكي مقايد إسكالها smiled و دول عدايي دول عدايين بو سمييي And immediately دربادينا went وحو آده out بنانك أيو مركي با آده immediately waxa weeye sida ugu dhaqsiya badan ama durba weeye isla markii banaanka ayuu aaday milkiilihii maqaayada ah in a few minutes daqiiqada yar gudahooda he returned uu soo laabtay with isagoo wada my bag isagoo shantadaydi ama boorsadaydi wuu soo laabtay and gave it back to me dib ayuuna ii siiyay buu yiri i'm very sorry aad baan uga xumahay he said ayuu yiri ninkaasi anigu aad baan uga xumahay my dog eygeygi ayaa had taken eygeygii ayaa u qaaday it boorsada into the garden beerta ama jardiinka u qaaday he eygaas isagu oven badana dhaasdi sidaan buu sameeyaa layab eygiiba bani aadan kale oo kale loo isticmaalaya hadda fiir hii la siinaya sababta ku timaadana waa maxay marka waa inaan isweydiina wadamada reer galbeedka waxa weey iyagu waxa weey eeyaha iyo bisadaha iyo waxa weey xuquuqdoodu waxay la simaan kuwa bani aadanka haddaysan ka sara marin sidaas darteed marka sidaas loo siiyay way laakiin sharciyan waxa way it ayaa loo isticmaala aku noqo he oven isagu badana dashdi sidaas ayuu sameeyaa after kadib markii i had had lunch kadib markii aan ka qadeeyay at a village in makhayad ku taala tuulo markii aan ka qadeeyay i looked for my bag boorsadaydi baan raadsay i had left waxaan kaga tagay boorsadaasi it on a chair kursi baan kaga dul tagay beside kaaso u dhow the door albaabka now hadda it wasn't there matal halka as i was looking for sidan ur baadi goobayay it boorsadaasi the innkeeper milkiilihii maqaayada ayaa came in gudaha soo galay did you have a good meal cunno fiican ma qaadatay oo ma cuntay he asked ayuu weydiyay yes habu yiri thank you wad mahadsantahay baan i answered ugu jawaabay but laakiinse i can't pay anigu ma bixin karayo the bill war anigu biilka ma dhiibi karo I haven't got anigu maba helin ba my bag boorsadaydi maba haystaba sideen u dhiibaa lacag the innkeeper ninki maqaayada iska laha milkiilihii maqaayada ayaa smiled oo la cadeeyay and immediately durbadina went out bananka ayuu aaday a few minutes daqiiqada yar he returned with wuxuu la soo laabtay my bag boorsadaydi and gave it back to me dib ayuuna ii siiyay i'm very sorry aad baan uga xumahay He said buu yiri my dog eygeygi ayaa had taken wuxuu u qaaday into the garden beerta iyo oven eygaas isagu badana dash uu sameeyay di sidan ayuu sameeyaa mar saddexaad aan ku celinayaa waliba si aan u fahamno in badan he isagu oven badana dash di sidan ayuu sameeyaa after i had had lunch kadib markii aan ka qadeeyay at a village inn maqaayad ku taala tuulo markii aan ka qadeeyay i looked for my bag boorsadaydi ayaan raadsay I had left waxaan kaga tagay it boorsada iyada on a chair kursi baan kaga tagay beside the door ee albaabka u dhow and now haddana it wasn't there boorsadii halkaa ma taala kursigii ma dul saarna as i was looking for sidan u baadi goobayay it boorsadaasi aan u raadinayay the innkeeper milkiilihii maqaayada ayaa came in soo galay did you have a good meal cunto fiican ma qaadatay oo ma cuntay he asked buu weydiyay
Yes, ha, thank you, wad maadsantahay, I answered ban ku jawaabay, but laakiinse I can't pay the bill. Anigu ma bixin karayo biilka. I haven't got my bag, boorsadaydu ma haysto. The innkeeper, ninkii milkiilaha ee makhaayadda Ismaaciil dhuudho la cadeeyay, and immediately durbadiina went out. Dabadda ama bannaanka ayuu aaday. A few minutes, daqiiqada yar gudahooda. In a few minutes, daqiiqada yar gudahooda, he returned with wuxuu la soo laabtay my bag, boorsadaydii, and gave it back to me, dib ayuuna ii siiyay. I am very sorry, anigu aad baan uga xumahay. He said, wuxuu yiri, my dog, eygeyga, ayaa had taken it, u qaaday boorsadaasi into the garden beerta. He opened eyga isagu badanaa. Dash, this sidaan ayuu sameeya. Meeshaan waxaanu ka baranay, half ayaan ka baranay, lahaanshaha. I had had lunch, markaad leedahay. After I had had lunch at a village inn, markaad leedahay. Had the koobaad waa baasti perfective ee sharci u tahay, tan labaadna waxa weeye sharcigii simple baasti oo baasti laga dhigo weeye perfect laga dhigo. Marka sidaasaa ku soconaysaa, waxaa lagu yiri comprehension prices, fahan gaaban, and composition iyo curis weeye. Comprehension waxaa la yiraahdaa fahanka, prices waxa weeye gaaban, and composition iyo curis weeye, fahan gaaban iyo curis. Answer ka jawaab baa lagu yiri, this question is su'aalahan in not more than, waxaan ka badnayn 40 words, afartan eray waxaan ka badnayn su'aalaha kan kaga jawaab. Answer ka jawaab, this question is su'aalahan in not more than, waxaan ka badnayn 40 words, afartan eray waxaan ka badnayn kaga jawaab. Afartan eray waxaan ka badnayn kaga jawaab, macnaheedu maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa 35 eray baa la qaadan karaa weeye, ilaa iyo wixii ka korreeyo afartan ay ka gaadho, ama afartan ay tiradu ka gaadho. Haddii aad la timaado 36, 37, 38, 39 waa la qaadan karaya ilaa iyo 40, laakiin 35 wixii ka hooseeya lama qaadan karay. Macnuhu tahay 4 waad baadili kartaa ama waad khasaari kartaa ereyada. Kow, did the writer, miyuu ninka qoruhu half lunch uu ka qadayay at a village, xaafad miyuu ka qadayay in at a village in, makhaayad ku taala xaafad miyuu ka qadayay or not, mise maya? Ku wareerin qofka bibita fa ingiriisi raba inuu ku dhaho in, waa dhihi kartaa makhaayadna in, waa la dhihi karaa labadaba. Restaurantina waxa weeye waa makhaayad, waa la mid. Laakiin waxaad ogaataa bar ayay Soomaalida u isticmaalaan meelaha lagu cuntayo. Laakiin bar sida aalaaba lagu yaqaano, cunto yar yar waa laga heli karaa suurtagal, laakiin sida qaalibka ah wadamada reer galbeedka, bar waxaa looga isticmaalaa meelaha lagu caweeyo oo diskooga ama jaaska lagu ciyaaro, isla markaana khamrigana lagu cabo. Soomaalida laakiinse waxay u isticmaashaa bar meesha laga cunteeyo ayaa loo isticmaalaa. Laakiin annaga dhaqankeena suuban sida qaalibka ah, macnihii bar, macnihii meel u furan oo bar, macnihii khamri iyo lagu cabaa, waa laga yaabaa meelo yaryar inay jireen ama ay jiraan, sidii curuba iyo waxaasi waagii hore iyo hotel jubay. Laakiin haatan sida loo yaqaano Soomaali bar ay u taqaan waa meesha laga cunteeyo. Waxaana naga xarimaya khamrada, maadaama islaam aannahay, haatan adduunkana looguma ogola, aakhirada jannada qof walba nasiibkii. Did the writer, miyuu qoruhu half lunch uu ka qadayay at a village in, makhaayad ku taala tuulo miyuu ka qadayay or not, mise maya? Waxaanu leenahay the writer qoruhu had had lunch, waxa uu ka qadayay at a village in, makhaayad ku taala tuulo ayuu ka qadayay weeye. The writer qoruhu had had lunch, waxa uu ka qadayay at a village in, makhaayad ku taala tuulo. Sababta labada had la isu daba dhigay maxay tahay? Su'aal baa ka imaan karaysa dadka qaar, laakiin su'aasha haddaanu ka jawaabno waxa weeye had had, labadaasi had waxay isku raacaysaa tenniska loo yaqaano past perfect tennis, oo isagu waa tenniska sideedaad ee afka ingiriiska, ayaa waxaa lagu yaqaanaa in sharcigiisa uu yahay subjective. Marka la keeno in had macnihii la daba dhigo kadibna lasii daba dhigo, waxaa loo yaqaano past perfect tense, ficil isrogroga, isrogroga meesha ugu dambeysa tagay weeye, ama regular ha ahaado ficilka ama irregular. Saa awgeed, maadaama sharciga tenniska uu sidaasi yahay, ayaa meesha haddana waxaa timaaday half, ayaa timaaday half. Waa ficil irregular verb oo infinitive ah, half iyo has. Maxaa baasti laga dhigaa had? Baasta barsiibalkiisana waa maxay? Isrogroga meesha ugu dambeysa wuxuu tegayaa eragaasi ama ficilkaasi, had buu tegayaa. Marka haddii marka perfect la gelinayo ama conjugation lagu sameynayo half, waa inaan marka hore helnaa had sharcigii perfectiga oo past perfectiga ah, kadibna haadaasi kale waxay u taagan tahay half. Midda koobaad sharciga tenniska ay u taagan tahay haadda koobaad, haadda labaadna half oo la bedelay weeye, saa u garo. Ha isdhiil macalinka miyuu waashay? War ninkan nin waalan buu ahaa, yaadina Swiss,
ama aadna Greece wuxuu rabo sheegaya ayaan lay dhihin sharciiga saa u garo xalaashu Soomaalidu waxay tiraahdaa barqacad ba la qala xaraantana waxa way mugdi saa awgeed barqacad ba aan ku kala baxno ama Soomaalidu sidoo kale waxay ku maamahda ceyriinka aan ku kala baxnaba reer xamarka ayaa u badan amarka afurka waxay ku leen saaxib fiiri aniga adiga waxba isku ay darine ceyriin ceyriinka ba aan ku kala baxno waxeena ceyriinka noogu kala saar waxba isla karsan mayne marka waxaanu leenahay the writer qoruhu had had lunch waxa uu ka qadayay at a village inn maqaayad ku taala tuulo ayuu ka qadayay labo could she iyadu war qofta dumar bay ahayd maqaayada ka qadaynaysa ama ka qadaysayba could she iyadu qoftaasi qoruhu fine miyay awoodi kadhay booyey fine inay hesho hard bag macnihii shandadeedu ama boorsadeedu ma heli kartay after kadib markii hard meal cunadeeda kadib macnihii markay cuntayse kadib shandadeedu ama boorsadeedu ma heli kartay or not bismaya qofta iyada ah could she iyadu miyay fine ay heli kartay hard bag boorsadeeda miyay heli kartay after kadib hard meal cunadeeda or not bismaya waxaan rajaynayaa codkaygu inuu xabeebaysan yahay day xabeebta waqtiga ayaa keenaya marka qaartaan xisaabta ku dara aysdiina ninkan xabeebaysan maxaa waxa kan uu akhriya marka iska dul qaata hadii adduunyadu waxa weey maalinba way wareegataa tilkala ayaam aayada quraanka waxay ku leedahay wa tilkala ayaam nadaawlu baynu nas maxa weey adduunka uu wareegtaa maanta codkayga hadduu xun yahay baribu fasiix noqon doonaa idima leh sida la socda waxaan leenahay she iyadu could not find ma aysan heli karin her bag shandadeeda ma aysan heli karin ama boorsadeeda ma aysan heli karin after her meal cunadeeda kadib she iyadu could not find maba aysan heli karin find waxaa la mid ah get she could not find ma aysan heli karin her bag boorsadeeda ma aysan heli karin after her meal cunadeeda kadib saddex could she iyadu bay miyay bixin karaysay the bill billka ma dhiibi kartay ama masaariifta laga doonayay or not bismaya waxaanu leenahay kursi iyadu bay miyay bixin kartay weeye the bill masaariifta miyay bixin kartay or not bismaya waxaanu leenahay shi iyadu could not bay ma aysan bixin karin maxay the bill billka ma aysan bixin karin weeye ama lacagta laga doonayay markaasi ay cuntada ay ku cuntay shi iyadu could not bay maba aysan dhiibi karin the bill billka afar who kuma ayaa soon durbadiiba found soo helay it iyada for u soo helay haar wixeeda who soon kuma ayaa found it u soo helay waxaasi for haar iyada wixeeda macnii it waxay u taaganta hadda shandadii ama boorsadii yaa u soo helay boorsadeeda iyada waxaan leenahay the innkeeper ninkii maqaayadda iska lahaa ayaa found waxa uu soo helay it iyadaasi ama waxaan dhihi karnaa xitaa the bag shandadii u soo helay for haar iyada the innkeeper milkiilihii maqaayadda ayaa found waxa uu u soo helay it boorsadii for haar iyadu u soo helay shan where xagee ayaa did this his dog xagee ayaa eygiisu taken it uu u qaaday waa ninka milkiilaha eygiisu xagee buu u qaaday shandada where xagee ayaa had his dog eygiisu taken it uu u qaaday waxaan leenahay his dog eygiisu ama it aan leenahay anuu hi isticmaali maayo ay u isticmaali maayo bani aadan ma way ay bani aadan maba sidnaba naftaasi ka simayeen kaliya waxaanu leenahay his dog eygiisu had taken wuxuu u qaaday into the garden beerta ama jardiinka ayuu u qaaday ama beerta yar ee ubaxu u qaaday ama waxaan dhigi karnaa it isagu had taken waxa uu u qaaday it boorsada into the garden beerta key structures waxa weeye furayaasha dhismooyinka have ayaa lagu barayaa study bara ayaa lagu yiri this uses isticmaalada kan of have a have isticmaalada kan ee have bal fiiri baa lagu yiri oo baro study waxaad barataa this uses isticmaalada kan of have a have baro have you adigu hee maxaanu leenahay have you adigu had lunch adigu ma qadaysay waa present perfect tense ka jira yet wali war adigu wali ma qadaysay key structure 19 furaha dhismaha 19-aad aad kusoo aragtaa lagu yiri ama 19-aad ama 19-aad after kadib markii he had finished isagu uu dhameeyay work shaqada markii uu dhameeyay kadib he isagu went wuxuu aaday home
guriga ayuu aaday kii structure-ka 39aad ayaad ku soo aragtay after kadib markii he had finished kadib markii afwan kadib markii uu dhameeyay ama uu laastay waag shaqadii markuu dhameeyay he went wuxuu aaday home guriga b instead of saying intaanu dhilayn he owns wuxuu leeyahay a new house macnii isaga guri cusub ayuu yeeshaa intaanu dhilayn we can say waxaan dhihi karnaa he has isagu wuxuu leeyahay a new house guri cusub uu leeyahay waan dhihi karnaa or mise waxaan dhihi karnaa he has isagu got a new house ayaanu dhihi karnaa saa la soco waxaa lagu yidhi he owns isagu wuxuu leeyahay a new house guri cusub ayuu leeyahay intaanu dhihi lahayn waxaanu dhihi karnaa we can say he has isagu wuxuu leeyahay a new house guri cusub uu leeyahay ama waxaanu dhihi karnaa or he has got a new house guri cusub ayuu isagu leeyahay waan dhihi karnaa wayahay he possesses isagu wuxuu leeyahay a lot of money lacag fara badan buu leeyahay he isagu possesses waxaaba uu leeyahay a lot of money lacag fara badan buu leeyahay intaanu dhihi lahayn waxaanu dhihi karnaa he isagu has wuxuu leeyahay a lot of money lacag fara badan buu leeyahay baanu dhihi karnaa or mise waxaanu dhihi karnaa he has isagu got a lot of money lacag fara badan buu leeyahayna waan dhihi karnaa dasi isagu boses isagama wuxuu leeyahay a lot of money lacag fara badan buu miyuu leeyahay dasi isagu bosesis isaguma wuxuu leeyahay a lot of money lacag fara badan miyuu leeyahay intaanu dhihi lahayn we can say waxaanu odhan karnaa hasi isagu a lot of money lacag fara badan miyuu leeyahay waan dhihi karnaa or ama waxaan dhihi karnaa has he got a lot of money isaga lacag fara badan miyuu leeyahay waanu dhihi karnaa okay he isagu dasanti malahan he isagu dasanti boses isagu malahan a lot of money lacag fara badan malahan ama beeso fara badan malahan ama faluus fara badan malahan ama gansab ama xaarka etoobiyaanka isagu lacag fara badan malahan intaanu dhihi lahay horta beesadan wayna wareerisay waa maxay beeso war beesoy adigu maxaad ahayd warnio beeso dhib badana horta beeso ma af soomaali ba mise waa af qalaad asalkiisu beeso waa af qalaad weeye af talyaani weeye beeso maadaama talyaaniga uu soomaaliya in badan gumaystay waayo soomaaliya sida aan ognahay waxaa soo gumaysatay shan macnihii gumaystay laba madow ah iyo saddex caddaan ah oo weliba macnihii suuro geliyay kuwa caddaanka in soomaaliya ay shan u qaybiyaan berliin 1800 marka waxaanu leenahay marka saddexda caddaanka ah ingiriis oo koonfurta haystay talyaani oo ingiriis oo waqooyiga haystaan dhihi lahaa cafwan talyaani oo koonfurta haystay faransiis oo jabuuti haystay soomaali galbeed oo haatan kirilka loo yaqaano oo amxare ilaa iyo maanta gumaysato ama etoobiyaan n f d oo keya gumaysanaysa marka macnihii xagga shanta aan ka nimaano haddana waxaa jirtay markii lagu dooday in sida taariikhdu ayna barayso markii macnihii ingiriis iyo talyaani ay ku doodeen midba uu yidhi anaa xaq u leh dalka soomaalidana la yidhi un-ka haddee cidda ma arkaysa mas-uul ka sii ahaanaysa ilaa iyo xurnimadooda soomaalida iyagaa dooranaya odayaashii waxay doorteen talyaani waxay yidhaahdeen ushaada qofaad macnihii ka qaadan kartaa loo dhiibtaaye talyaaniyaa jilicsana ingiriis hadhowdu iskama buri karane talyaaniga aan u dhiibanno kasakow gumaysashada uu gumaystay talyaanigu koonfurta waxaa u sii dheeraa in 10 sano dalka soomaaliya oo dhan waqooyiyo koonfur oo mas-uulka ah sida taariikhda ayna baraysa saxda ah marka saa awgeed talyaanigu marka erayadiisu aad bay ugu baaheen inkastoo waqooyiga ingiriiska macnihii erayadiisu ay ku badan yihiin isticmaalka dadka macnihii af qalaad marka la yidhaahdo faransiiskana jabuuti haddana ereygan macnihii erayada talyaaniga waxaa weeye 10 sano oo macnihii uu mas-uul ka ah waqooyiga koonfur ayaa keenaysa erayada inta badan in dadka ay dhex galaan marka beeso waa af talyaani dadka afaf ku dheeraya sida ay sheegayaan haye hadday beeso af talyaani tahay maxay noqonaysaa afka ingiriiska money weeye haye af faransiiskana akhjan weeye akhjan haye afka jarmalkana lacagtu waxay noqonaysaa af jarmalka
wa he geldi way geldi af talyaani waa beeso af faransiiska waxa weeye waa akhjan af af ingiriisiga waa money haye af soomaaligu waa maxay marka beesamiya iyadana dadka qaar beese u yaqaanaan laakiin lacag baan u leena af carabiga waa fuluus hadaan khaldanayn haye af amharka waa ganzab hadaan khaldanayn marka beeso way dhib badan tahay beeso waa mid aan adduunka oo dhan waalaysa sida aan u garano marka in erayga af soomaaliga saxda ah lacag u yahay asalka lacagta hi isagu dhaashanti malaha hi isagu dhaashanti boses isagu malahan a lot of money lacag fara badan malahan waxaan u dhihi karnaa intaan u dhihi lahayn hi isagu haasanti malahan a lot of money lacag fara badan or ama waxaan u dhihi karnaa hi haasant god an a lot of money instead of saying intaan u dhihi lahayn I anigu took bath anigu waan maydhay ama waan qubaystay I took bath anigu waan qubaystay intaan u dhihi lahayn before dinner cashada ka hor waxaan u dhihi karnaa we can say fiira gaara casharkii casharkan ka horreeyay ee 7-iyo-10-aad jumladda ugu dambaysa oo aanu ku qaadanay casharkii ciwaankii su'aal weysiyaan jumladdii ugu dambaysay waxay ahayd maaha midda ka horreysa waa jumladda ugu dambaysatan ku xigta lambar 3 hishii iyadu hired ayaanu macnihii codsanay inaan ereygaasi tafaasiil dheeri aan ka dhiibno ereyga hired macnihiisu waxa weeye xirasho way tahay horta layskuma haysto laakiin waayo waxaa meeshan ka muuqanaysa hadda inay qoftan dhar soo xiratay fan ahaan laakiin xirashadu waxay tahay lahaanshaa ku jirta dhar waxaa jira adigu aad leedahay oo soo xirato iyo dhar adigu aadan lahayn oo soo tabalaysato ama dharaa soo kiraysato marka hayr waxaa weeye ereyga saxda ah waa xirasho laakiin waxaa u sii dheer waa marka dhar aad soo kiraysatid weeye renti waa kiro caadi ah oo guri iyo wixii la mid ah laakiin hayr waxa weeye marka macnihii dhar aad fan aad ku soo bandhigaysa aad soo kiraysatid oo lacag yara iska dhiibtid oo aad tiraadid ilaa iyo hadhow tusaale ahaan markaad baabuur soo kiraysatid kirada labay noqonaysaa gaari aad kiraysatay oo adigu aadan shaqo kulahayn steeringkiisii oo macnihii aad soo raacday weeye iyo gaari adigu macnihii waa soo celinaya anaa meeshaa ku tagaay waana soo celinaya saacaddaas aad tiraahday marka hayar ereygaasi macnihiisu waa kiraysasho hadda ka horna waxaan aaminsanahay bath iyo bath inaan labadaas erey xoogaho aan isku qalday haddaanay khaldanayn waxaa jira bath iyo bath bath marka ay b for book tahay a t h waa maydhashada ama qubaysashada weeye qubaysna haddee dad dhan ayaa la yidhaahdaa ma jecli in ma arkaysa ereygaasi macnihii loogu gefo dad waayo ummad dhan oo soomaaliya degta ayaa qubays la yidhaahdaa marka maydhasho ama mayrasho aan ka dhigano ereyga inta badan waayo qubays dad ayaa ah ereygiina wuu noqday oo qubays waxaa weeye markaad biyaha isku shubaysid ama biyaha isku rogaysid uu ah laakiin hadda macnihii ma taabanayo qoyskaas laakiin waxaan leeyahay bath marka b for book ay tahay waa maydhashada ama mayrashada ama biyo isku rogidda weeye qubays haddee anigu ereygaasi dadka qaar ma ogolo in la yidhaahdo waan soo qubaysanaya haddaad tiraahdo oo kale waryaa hoy aa lagu leeyay ereygaaga meeshuu maraa iska fiiri marka taa iyadana ixtiraam bay u baahan tahay haddaanan khaldanayn waxa weeye waxay ila tahay in laga fogaado waxyaabaha keeni kara macnihii cadifadda ama ilwil cuqdadda mar walba inaan isticmaalnaa wanaagsan erey dhexe oo wanaagsan path ayaa jira marka b for pen waa p a t h p a t h waxa weeye iyadu markaasi waa wado yar ama tub yar weeye sidaa marka ereyadaasina aan u kala saarsaarno marka I took anigu waxaan qaatay a bath anigu maydhasho ayaan qaatay before dinner macnihii cashada ka hor ayaan maydhay ama aan biyo isku rogay
intaanu dhilahayn we can say waxaanu dhigi karnaa I had anigu a bath on my day before dinner ashada kor take qaado a cigarette cigar qaado intaad u dhilahayd qof waxaad dhigi kartaa half a cigarette cigar qaado ho cigar half markaasi hoobe u dhiganta I anigu enjoyed waan ku raaxaystay myself nafsadeydu waan ku raaxaystay the party xafladda intaan dhilay waxaan dhigi karnaa I had a good time waqti wanaagsan baan qaatay at the party xafladda sidoo kale waxaa jiray eray bomb iyo battery ah bomb macnihiisu waa gabay battery-na waxa weeye gabyaa weeye erayadaasna waxaan rabaa inaan dib u saxo inaan kala cadeeyo bomb waxa weeye waa p o e m waxa weeye gabay weeye waa gabayga battery-na waxa weeye ma arkise waxa weeye gabyaa qofka gabya waaye cantante iyo cantazione ay kala yihiin af-talyaaniga saas waaye marka waxaan rabaa gabay iyo geeraar ma isleeyihin ha guurow iyo gabay ma isleeyihin suugaanta soomaalida ha way isleeyihin guurowga iyo geeraarka iyo kulli waa gabay haddii aad tiraadid macnihii haddaad macnihii gabayga si toosa aad u qaaddo aad tiraahdeed su-aashana jawaabteeda waa inaad siismaysaay sawd iyo seeda saasaanta laabtiyo amase seeblaydu siday kala yihiin waa inaad sahal ku dhaaftaay ilaahay sujuuddiisa waa inaadan sidayni waynuu magaca soomaalihii kula sareeyaay dadkani waa sokeeye haddii aad saw saw garan weydo waa inaad iskaba saamaxdaaye aad u samirtaaye haddii aad tiraahdid iyo haddii aad tiraahdid ma arkayse lama kala dhamme ayaanu walaalku isdhibaatayn guurow aad gelisid iyo haddii aad tiraahdid dhabtii caashaqaan dhammaan baad dhaqsa iigu beerto weli dhaaya kumaan arag dhegana kamaan maqal midaan adiga kuu dhigo dhaliil midaan lahayn buuna kaa dhigay ilaahay adigaa xidadada dhex qaado halbowlaha dhiiggi iyo dhamacda iyo dabkaba shiday dhaqsaan kugu imaan lahaa ee dhulkaa kala fogaaday waan ku dhowrayaaye soomana dhaqaaqdida igu dheeridaa iga dheerida haddaad tiraahdid geeraar amaba aad tiraahdid sida laga qoray dhalin yurub u taariibtay ee saxarihii liibiya maray ee kam la geliyey oo ilaahay ku cataabaya baryaaya oo leh allahayow adigaan dhalan oon dhiman waxna dhalin dhalin dhul gaalo u soo dheefsi tagtay oo dhoof ku timid baanu nahay soona dhamisay dhaxantii saxarihii dhibtii liibiya dhexdana ku soo dhiman gaadhayoo dooni la dheelisay oo fara laga soo dhuuqay dhammow rabbiyow yurubna dhuuntay nugu dhegtay oo dhaayahaagu way dhugtaane sidii dhoorayaal dheelalowsan bay dhismaan dhagaxay noo dhigeenno dhanna uma dhaqaaqi karno oo dhiiggeenii kombyuutar lagu kaydsaday baa nagu dhiidhiilaynaya dharaar walbaana boosadaan ku dheelmanaaye dheg xumo negatifna naga dhowro sharci dhammaystiran inoo dhib dhammow allahayow ma ogtaha yurub dadka markay tagaan faraa laga qaadaa marka dhan waddan kalena ma aadi karaan ilaa iyo kan ay joogaan oo sharci siiya maahane ma fahmi negatifna waa laga cararayaa kamna waa la isgeliyaa meesha marka haddaan ku celiyo haddaan macnii dhalintii u taariibtay raggaa laga qoray ragba waxbaa laga qoray moogta qaaraa waxaa laga soo xigtay inay yidhaahdeen iyagoo ilaahay ku cataabaya allahayow adigaan dhalan oon dhiman oo waxna dhalin dhalin dhul gaalo u soo dheefsi tagtay oo dhoof ku timid baynu nahay soona dhadhamisay dhaxantii saxarihii dhibtii liibiya dhexdana ku soo dhiman gaadhay oo dooni la dhelisay oo fara laga soo dhuuqay dhammow rabbiyow yurubna dhaayahaagu way dhugtaane yurubna dhuuntay nagu dhegtay oo dhaayahaagu way dhugtaane sidii dhoorayaal dheelalowsan bay dhismaan dhagaxay noo dhigeenoo dhanna uma dhaqaaqi karno oo dhiiggeeni kombyuutar lagu kaydiyey baa nagu dhiidhiilaynaya dharaar walbaana boosadaan ku dheelmanaaye dheg xumo negatifna naga dhowro sharci dhammaystiran inoo dhib dhammow allahayow rag baa ku cataabay haddii sidaa aad tiraahdid iyo kulli waa isku gabay marka bowd halkaas aan kaga gudubno bowtari iyo bom
I anigu enjoyed waan ku raaxaystay my I anigu enjoyed waan ku raaxaystay myself nafsadeydi at the party xafladda intaanu dhiilan waxaan u dhigi karnaa I had anigu good time waqti fiican baan soo qaatay at the party xafladda I received anigu waxaan hantay a letter warqad ayaan hantay hey from katimi him isaga yesterday shalay I had anigu a letter warqad ayaan ka helay from him isaga yesterday shalay saasaa dhigi kartaa sorry waxa weeye exercises layliyo weeye eh this question is su'aalahan are waxa weeye on the page are waxa weeye on waa kuwa dul saaran the page the passage qormada weeye this question is su'aalahan are on the passage qormada ayay dul saaran yihiin su'aalaha macnihii qormada soo socota ku jira weeye right qor A complete sentence جملة دمايستيران قربا لغورين in answer معني جملة دمايستيران ورعيلين تيدا ما جواب تيدو كقر to each question سؤال كستا كو when غورمي ايا did you look for غورمي باد رادي say your back بورصة داد غورمي باد ادوكو بادي دونتي when غورمي باد did you ادوكو look for اد ادوكو بادي غوبتي اما اد رادي say your back شانتاد دادي اما قم ديگا غورمي رادي say وعانو لان هاي after كدب مركي I had had lunch aan ka qadeeyay a village inn. Kadib markii aan ka qadeeyay maqaayad ku taala ma arkay Setulo. I anigu hey maxaan sameeyay anigu looked for waxaan raadiyay my bag shandadaydii ama boorsadaydii. After kadib markii baan u leenahay. I anigu had had lunch. Kadib markii aan ka qadeeyay at a village inn maqaayad ku taala Tulo. مركان كي قدي I looked for وحان راتي my bag شانتا ديدا لابو What had you done محاد سميسة with your bag بورسة دادي محاد كو سميسة اما شانتا دادا What محا had you done with your bag شانتا دادا محاد كو سميسة جوابتو حاوية I anigu had left it وحان كغتغي on the chair كرسي بان كغتغي on a chair دي كرسي بان كغتغي beside udo the door albaabka macni kursi albaabka u dhow baan kaga tagay weeye markaa I anigu had left waxaan kaga tagay it boorsada iyada ah ama shandada on a chair kursi baan kaga tagay beside kaaso u dhow the door albaabka sadex what did the innkeeper muxuu milkiilihi maqaayada askii uu ku weydiiyay what maxay ama waa maxay waxa the innkeeper milkiilaha maqaayada askii uu adiga ku weydiiyay jawaabtu waxa weeye the innkeeper milkiilaha maqaayadda asked me wuxuu i weydiiyey did you have good meal cunto fiican ma qaadatay oo ma cuntay ama waxaa dhihi kartaa did you have a good meal cunto fiican ma cuntay the innkeeper milkiilihii maqaayadda asked me ayuu i weydiiyeyna waa dhihi kartaa afar waay sababtee ayaa can't you pay sababtee baad u bixin la'dahay maxaad u bixin kari la'dahay weeye why sababtee ayaa can't you aadan u awoodin maxaadan u awoodin bay inaad bixiso the bill-ka lacagta maxaad u dhiibi kari la'dahay waxaan leedahay because maxaa yeelay I haven't my bag anigu maba haysaba boorsadaydii seen u dhiibaa because jawaabtu waa gaaban maxaa yeelay laakiin af soomaaliga haddaan tafsiil macni aan dabagal ku sameyno ereygaasi maxaa yeelay afka ayaa bartay laakiin waa laga qurux badan yahay maxaa yeelay haddaad tiraadid maxaa af soomaaliga maxaa hadday ku timaado aad u dhuux maxaa hadday af soomaaliga ay ku timaado su'aal bay noqonaysaa maxaa jawaab waxaa ku qurxoon waxaa marka maxaa yeelay afkii wuu bartay macnaheedana waxaa weeye sababta oo ah weeye haddii la sii fasiro laakiin waxaa ka qurux badan ama ka saxan aan dhihi karaa waxaa yeelay weeye war maxaa saa u samaysay maxaa ma arkaysay daaqadda guriga aad uga soo gashay oo kale lagu yidhi maxaad daaqadda uga soo gashay guriga maxaa yeelay marka lagu macnihii tixraac lagu sameeyo oo aad loo dabagalo maxaa yeelay su'aal bay noqonaysaa war maxaa yeelay
sidaas sida maxaa yeelay bay noqon laakiin jawaabta waxa ay ku saxan tahay waxa yeelay albaabka ayaa xirnaa way jawaabto gaaban marka maxaa yeelay afki Soomaalida uu bartay markay macnihii su'aalaha noocan ka jawaabayaan laakiin waxa saxan waxa yeelay macneedana waxa weeye sababta oo ah ama iyadoo sabab u ah waxaanu leenahay marka jawaabta oo gaaban because maxaa yeelay I can't pay anigu ma bixin karayo because maxaa yeelay I haven't anigu ma haysto my bag shantadayda shan what maxaa had the dog muxuu eygu done with uu ku sameeyay the bag boorsada muxuu ku sameeyay eyga what waa maxay waxa had the dog eygu done with uu ku sameeyay the bag boorsada ama shantada waxaan leenahay the dog eygu had taken waa uu qaaday the bag boorsada ayuu qaaday intuu wuxuu u qaaday baanu leenahay the garden beerta ayuu u qaaday the dog eygu had taken waa uu qaaday the bag shandadii buu qaaday into the garden beerta u qaaday b supply gelgeli baa lagu yiri the correct form qaabka saxan geli xogoo meesha tan anigu way iga tirtiran tahay oo waxa weeye haddaan arki kari waayo halay cafiyo macnihii buugga aan ka akhrinayo ayaa tirtiran mararka qaarna way dhacdaa sida tan marka haydhihina war ninkii odaygaa u wareeray supply gelgeli baa lagu yiri the correct form qaabka saxda ah of weeye haddaan khiyaaso haf geli baa lagu yiri qaabka saxda ee haf in the following kuwa soo socda do not refer dib ha ugu noqonin to the passage qormada until you finish ilaa aad ka dhamayso the exercise ilaa iyo layliga aad ka dhamayso qormada dib ha ugu laabanin adiga ha isqishin waa laga wanaagsan yahay go after kadib markii I dash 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 lunch aan ka qadayay at the village inn maqaayad ku taala tuulada markaan ka qadayay I looked for my bag waxaan raadiyay boorsadaydii meeshaasi marka perfecti baa lala rabaa ugu soonow waxaanu leenahay I anigu after kadib markii I anigu had lunch aan leenahay laba had baanu gelinaynaa meesha after kadib markii I had lunch kadib markii aan ka qadayay at the village in maqaayadda ku taala hadda waa maqaayadda wey ama maqaayad ku taala tuulada ama maqaayadda ku taala tuulada wey haddii laakiin de laga saari lahaa ee lagu bedeli lahaa maqaayad ku taala tuulad bay tuulada ayay noqon tuulo ayay noqon lahayd after kadib markii I had lunch kadib markii aan ka qadayay at the village in maqaayadda ku taala tuulada I looked for my bag waxaan raadsay boorsadaydii labo I anigu dash dash left waan ka tagay it iyada on a chair kursi baan kaga tagay boorsada beside kaaso u dhowda door albaabka waxaanu leenahay I anigu had left way waxaan kaga tagay it boorsada on a chair kursi beside kaaso u dhowda door albaabka saddex waxaanu leenahay dash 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 good meal cunto fiican he asked uu weydiiyey waxaanu leenahay meeshaas had u geli had ama xataa waxaanu isticmaali karnaa present perfect have you had baanu leenahay adigu ma qaadatay a good meal cunto fiican he asked buu weydiiyey afar I can't pay anigu ma bixin karo the bill biilka ma dhiibi karo I anigu dash dash got my bag boorsadaydii waana helay waxaanu leenahay I can't pay anigu ma bixin karayo the bill biilka I haven't got anigu maba haysto wey my bag boorsadaydii shan waxaanu I am anigu very sorry aad baan uga xumahay my dog eygeygii dash dash taken it ayaa u qaaday into the garden beerta anigu ey ma lihi laakiin qoraha jumlad meeshaan ku qoran baan fasirayaa saa u garo mudane dad baa isdhihi kara war aadan ma ey buu leeyahay I am anigu very sorry aad baan uga xumahay my dog eygeygii ayaa meesha bannaan waxaanu gelinaynaa had had taken it wuxuu u qaaday boorsada into the garden beerta c
in which of midkee ayaa these sentences jumladahan midkee ba can we put an dhigi karnaa the verb got after have macnaha have dabadeed ficilada kan keeban dhigi macnaha have kadib ficilada soo socda have gadaasheed got kuweeban dhigi karnaa ko he isagu had drink he had isagu a drink he isagu had wuxuu cabay a drink macnaha cabitaan buu cabay isagu wuxuu cabay before dinner cashada kor kan haafan u bedeli karnaa waxaan leenahay he had had drink aan u dhigi karnaa before dinner labo Mrs. Sullivan haweeneyda la leeyahay Marwa Sullivan has waxay leedahay a lot of money lacag fara badan meeshaas iyada waxaanu ku bedeli karnaa waxaanu gelin karnaa got waxaan dhigi karnaa Miss Sullivan has got a lot of money lacag fara badan bay haysataa saddex he isagu had to leave waa inuu baxaa earlier early ama early labadaba loogu dhawaaqay early ama early isagu waa inuu baxaa aroortii waxaanu leenahay marka he isagu had have had to leave he isagu will have to leave future haddaan ka dhigayna ama saasay ku socon tahay afar we anagu have waxaanu haysanaa we have had anagu waxaanu hays waxaanu qaadanay a long conversation wada sheekaysi dheer waxaanu leenahay we have got anagu waxaanu qaadanay we have sideed waa lagu dayn karaa saasay ku socon tahayba my mother hooyaday haas waxay iyadu qabtaa a headache madax xanuun hadda got isticmaal marka my mother hooyaday has got a headache madaxa xanuunaya saddex lix they iyagu had a good time waqti wanaagsan bay u haystaan at the party xaflada waxaad dhihi kartaa they had got a good time at the party waqti fiican bay soo qaateen toddoba this sock sharabaadkan ama iskaalshahan has a hole good ayuu in it gudihiisu waa god god dheer buu leeyahay god buu leeyahay waxaan dhihi karnaa this sock has got a hole in it sideed she has iyadu to be waa inay ahaataa patient mid u dulqaad badan with him isaga isaga waa inay u dulqaadataa haddaan la dulqaadan reer la dhaqi maayo ogaada waxaa la leeyahay she has to iyadu got waa inay heshaa patient with him isaga waa inay dulqaad u yeelataa sagaal I have anigu a bath waa aan soo maydhay ama waan soo maydhay ama biyaan isku soo rogay biyaan isku soo rogaa weeye everyday maalin kasta maalin kasta biyaan isku soo rogaa I have got a bath every day saasaa leeda toban this room qolkani haas wuxuu leeyahay four windows afar dariishadood ama shubaakooyin ama daaqadood waxaanu leenahay this room has got four windows koob iyo toban he has isagu a farm isagu beer buu leeyahay he has got a farm waan dhihi karnaa koob iyo toban we had anagu a letter warqad baan helnay from jill yesterday jill shalay warqad baan ka helnay sideeda ku daa special difficult waxyaabaha qaaska adag weeye special difficult read akhri baalguri these sentences jumladahan each one mid kastoo ka mid a containers waxay ka kooban tahay the verb give ficilka give bay ka kooban tahay the verb ficilku haas wuxuu leeyahay different meaning macno kala duwan buu ku leeyahay in each sentence jumlad walba he isagu returned uu soo noqday with my bag boorsadaydii ayuu la soo laabtay and gave it back to me dib ayuu ii siiyey waa soo aragtay give c baa lagu yiri in your give in c baa lagu yiri your copy books buugaagtaada qoraalka to me aniga isi he can't isagu continue isagu ma wadi karo fighting dagaalka ma wadi karo he will soon isagu give in sorry give in waxa weeye haatan isdhiibida loo isticmaalaya waxaan leenahay he isagu can't continue ma sii wadi karo ama ma wadi karayo fighting dagaalka he will soon isagu durbadiiba give in uu isdhiibaa he will surrender way uu isdhiibi doonaa he will surrender uu isdhiibi doonaa surrender way isdhiibida marka lagaa adkaado baqdo isdhiibi gacmaha kor ay u tagtay dagaalka dadka ku jira weeye
waxaanu leenahay I gave away anigu waa aan kaga tagay my collection isku dardarkaygi of stamps ee stamboyinka to isku dardarkaygi stamboyinka waxaan kaga tagay to the little boy wiilka yar give away macnaheedu iska siin way I have anigu given up one iska joojiyay smoking cigar macnaheedu waxa way I have stopped give up three of saddex kamid ah our officers saraakiisheena saddex kamid ah ayaa gave themselves up to isu dhiibay the enemy cadowga they surrendered way isu dhiibeen markaas b words erayada oven confused alaba lagu wareero beside iyo besides aan la baraya beside macneedu waxa weeyaa lagu yiri come kaalay and sit soona fariiso beside me aniga macnihi anigu garabkayga soo fariiso macneedu waxay tahay soo fariiso next to me way aniga macnihi igu soo dheg besides waxa weeye macneedu waa maxay intaasii waxaa sii dheer ama af soomaaliga laba daraale weeye haddaanu sii qurxino laba daraale besides laba daraale this macni besides this paragraph photograph macni sawirkan marka laga reebo I have anigu waxaan leeyahay a number of others tirooyin badan oo kalaan leeyahay macneedu in addition to macni laba daraale wax sii macni laba daraale waxa weeye wax sii badan weeyo waddadu waxay noqon doontaa mid laba daraale ah macni mid badan oo macni laba firqo yeelata iyo wixii lamida soomaaligu marka waxaan leenahay besides af soomaaligiisu waa in addition ama nevertheless laba daraale marka laga reebo kan waxaan leeyahay kuwo kaloo badan macneedu maxay noqonaysaa macnihi kuwa kan kuwa kasii badanaan leeyahay wa besides this marka kan laga reebo photograph sawirkan marka laga reebo I have anigu waxaan leeyahay ama aan haystaa a number of others kuwa kaloo tiro badan in addition to weeye macneedu marka markaa leedahay oo kale Rajab is a famous school Rajab waa iskuul caan ah it was open to waxaa la furay in the holy month of Rajab bishii barakaysneyd ee Rajab inta lagu guda jiray baa la furay dad baa la yaabi doona bisha barakaysan xawuulaya masoomba wareedha bilaha islaamka oo dhan way barakaysan yihiin ee bilaha ilaahay laakiin midba mid ayay kasii barako badan tahay tan ramadaanka ayaa ugu barako badan saana u garo shakigii ku geli lahaa muxuu saan u leeyahay barakaysan marka waxaan leenahay Rajab is a famous school Rajab waa iskuul caan ah and it was open to waxaana la furay goormee la furay in the holy month bishii barakaysneyd of Rajab ee loo yaqaanay Rajab baa la furay during intii lagu guda jiray waqtigaasaa la furay weeye in addition laba daraale ama isticmaalka jumladu waxa horta intaadan indhishay waxaa dhihi kartaa it Rajab has wuxuu leeyahay talented tough teachers macallimiin xul ah oo taf ayuu leeyahay in addition laba daraale marka ama intaa waxaa u sii dheer fiiri the iskuulku has wuxuu leeyahay muxuu leeyahay markaasi iskoolku wuxuu leeyahay good curriculum manhaj wanaagsan ayuu leeyahay based on kaasoo ku salaysan the islamic religion diinta islaamka saasaa dhihi kartaa ka soco marka exercise layli sabalaay gelgeli baa lagu yiri missing words erayada la la'yahay in the following sentence jumladaha soo socda geli kow will the person miyuu qofku will the person qofka huu kaasoo tuug qaatay my ruler mastaradaydii qofka qaatay will please fadlan give it see to me aniga meeshaasi banaanaa la rabaa bag in la geliyo marka garo bag oo boorsada gadaal waxaan leenahay will the person war qofka who took kaasoo qaatay my ruler mastaradaydii qofka qaatay mastaradaydu please give it back to me fadlan dib ii soo sii waxaanu leenahay labo when goormee ayaa my children caruurta
when gorti my children arurtaydu grew up a maskixiyan koreen, I gave waxaan siiyay all dhammaantooda their toys, waxaan siiyay dhammaantooda alaabaydooda. Maxaanu gelinaa away mise in gave in in geli meesha. Saddex, waxaanu leenahay when goormee ayaa do we anagu have to give, goormee ayaan anagu dash dash our composition is urinteena, when goormee ayaa do we anagu have to give. Maxaanu gelinaa meesha away maan gelinaa, in maan gelinaa, bag maan gelinaa, goormee ayaan anagu maxaanu gelinaa give away aan bixinaynaa our composition is urinteena. Afar, we are anaga losing waxaanu luminaynaa the bottle dhalada ayaanu khasaarinaynaa, but laakiinse we did not anagu give haye maxaan gelinaynaa we anagu dhalada waan khasaarinaynaa laakiin we did not anagu ma aynan hee. Waxaanu leenahay markaasi we did not give up isma dhiibayno, macnihii wixii waa samaynayna laakiin macnihii gacan kama taagayno. B, supply gelgeli baa lagu yihi beside or besides geli in the following kuwa soo socda, labadaas tii ku haboon laba jumladood weeye. Dash dash, football kubadda cagta balays ciyaaraa tennis. Ma waxaan gelinaa beside iyo besides, teen gelinaa. Waxaanu leenahay besides aan leenahay marka laga yimaado ama laba daraale football kubadda cagta marka laga yimaado, hibelays wuxuu ciyaaraa tennis, tenniskana wuu dheelaa isaga. Besides aa ku haboontan hore, macnihii marka laga yimaado kubadda cagta isagu wuxuu ciyaaraa tenniska. Labo, can you see adigu ma arki karaysaa that boy wheelkaasi standing taagan. Besides maan gelinaynaa meesha bannaan mise beside the tree gate-ka, ma arki karaysaa baa lagu yidhi wiilka taagan, waxaan u gelinaynaa beside garab taagan weeye. Markaas waxay noqonaysaa can you see ma arki kartaa that boy wheelkaasi standing ee taagan beside the tree gate-ka agtiisa ama garabkiisa. Marka ereygan dambe ama number afar ee ahayd we are losing the battle, dhalada battle weeye, ha dagaal weeye, battle dhala ma ahayn saa u garo. We are anagu losing, we are anaga losing waanu luminaynaa the battle dagaalka, but laakiinse macnihii waa nalaga adkaanayaa waay, ha nalaga adkaado we anagu haye did not anagu ma aynan we were losing anagu waanu luminaynay the battle dagaalka waa nalaga adkaanayay weeye cogo indhaha maanta si ah, but laakiinse we anagu did not give up to anagu laakiin isma dhiibin weeye we anagu did not give up ourselves to anaga isma dhiibina leh, macnihii anaga waa nalaga, macnihii waa nalaga soo adkaanayay oo furimaana laga soo qabsanayay laakiin anagu isma aynan dhiibin weeye. Saas weeye jumladda we anagu were losing battle dagaalka, macnihii goobo ayaan luminaynay, but laakiinse we anagu did not give ourselves up to anagu isma dhiibin ha ilaa iyo gabari ay ma arkaysa ay naga joogto waxa weeye waanu dagaalamaynaa weeye ama waan dagaalamaynay. Marka casharkeena halkaasi ku egyahay 18-aad, casharkii ciwaankiisu ahaa he oven dastis, isaga sidaan ayuu sameeyaa. Casharkan waxaa codkiisa idinku soo gaarsiiyey macalin aadan ingiriisi ama macalin aadan swiss, qofba siduu u yaqaano. Saa awgeed haddii aad doonaysid in buugga kan oo sharaxan si lacag la'aana shanta qaaradood ee adduunyada meel walba aad ka joogtaa aad hesho, waxaad la soo xiriiri karaa CD-ga af soomaaliga isagoo ku sharaxan. Emailka adreskiisa uu yahay adam_increase@hotmail.com. ka faa'iidaysi haboon, waanu soo dhoweynaynaa fikrad walba ee adigu aad leedahay iyo talabixin walba aad na siiso, kama dhamin.
haddaanu khaldanay haddii kaleba naftayda iyo naftiinana waxaan u dardaarmayaa cabsida alle. Maxaa yeelay miskax ku haynta cabsida alle waa tillaabada koowaad ee ilbaxnimada. Waxaan idinkaga tegayaa casharkan casharka xiga ka hor intaan kulmayno haddaan isweyno. Jannatul Firdawsa, idim alle, Firdawsa.